horta waxaan ku bilaabayaa ilaahay baa mahadta leh, waa subaxnimo oo aan degmada Dhirkeelney u soo kacnay in aan u nadiifino waddankeena bilicda leh. Bilicda micnaha waxa weeye dadkaa qaba kara maahan, ma qaba karaan qof kaleeto. Annagu uma baahnin ajnabi, uma baahnin qorshi kaleeto oo dibadda ka socdo. Waxaan u baahannaa beerteen inaan qodanno oo aan dalkeena iyo dadkeenaba la soo baxno, hungurigeena gacmaheena aan ku keensanno, dadkii iyo baadilka aan kala saarno, xuduudda iyo qaacinimada aan kala saarno, aan kala saarno waddanimada oo saxda ah. Anigoo magaca Soomaaliya ku hadlayo, qabiil mi ihi, qabiilna waa dhaafay, qabiilna waa qurun, qabiil waa qurun, qabiil ma rabo. Waddankayga waxaan u wataa iskoobe, ninka dhagax soo dhigay, ninka qodxaa soo dhigow waa kaa qaadi doonaa hadduu Ilaahay yiraah. Anigana waxaan dhihi lahaa alxamdulilah shukrulcaalamiin, anigoo Saalax Faarax Jaamac ah, aad iyo aad waa mahadsantihiin degmada Dhirkeelney. Maalintaana saan haddaa isku dhex galno, aan isla qaraabno, aan isla noolaano, oo wax isla cunno, oo isla ogaano meeshii aan saanteen dhigayno. Madiino heeray mar lahayd, madiino xataa Dhirkeelney ma aha. Dhirkeelney waxaa dhashay, wadajiraa dhashay. Waxaa ka warantaa laamigan muxuu ka bedelay socodka iyo bilicda degmada? Aad iyo aad waa ujeedaa nabadda, waa inaynu madaawno cad, caana cad cid dhaafays ma leh, shay cadne laguma cabi karo indho madow. Waa inaad ka qarisaa haddaa rabto hataa bac madow gasho. Shayga cad wuxuu yahay bini'aadanka ha ku cabin, haddaa ku cabto bilicda magaalada cabti. Waxaan dhihi lahaa bilicda magaalada waa magaalada adduunka ee Muqdisho, gobolka Banaadir gobolka ee degmada Dhirkeelney oo gobolkana ahayn oo gobolka Banaadir tahay. Waxaan ku xaqiiqinaa inay shicibka u taagan yihiin had iyo goor, se u haaqilaayeen ise wax u qabsalaayeen. Ninka iga xun iyo ninka iga xumeen ha naxo nafta kawaa, haddaa rabtana iyo imaabay balanso. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.